24 kii juun laga soo bilaabay ilaa caaw ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdiga ay meeshaan ku soo bixisay mira dhalkiisii ku sheegaya mira dhalkiisii waxa weeye madaxweyne xaafo gaalkacyo fadhiya oo baarlamaan dhisay oo shaqo wata oo halkaas jooga isaga iyo dad badan oo halkan ka caroodana isla joogaan maamulkii ahlusunna waljamaaca oo halkan ayaga dhuusamareeb qayb ka mida fadhiya oo 20 xildhibaan iyo intii kale ayagaa hadda raadsanayaan ayagoo ay utaalaah jooga oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka intiisi kale iyo xukuumadda dhisatay oo ayadana meel joogta murashaxiinteennii ugu tun weyneed mucaaradka oo ayagana meel jooga oo le waxaas lagu hooshay raallina ka manihin mana ogolin 4 galmudugay maraysaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid 1 galmudug waxaa foggaamiy ma uga daray mase waa uga reeyay su-aashaas mar waxaa la rabaa in aad u ka jawaabto miidiyu ma ogola in su-aal la weydiiyo aniga waxaan xasuustaa dad badan oo miidiyaha soo gala oo yidhaahda galmudug midaha la dhisaya odowaa galmudug oo yaroo cadaada ku dhisay odowaa waa aniga ilaahay amrigiisa inaan isticmaalo aad uma jecli kow dhe laakiin inaan nin garmeeda waxaan ogaaday intii kaloo dhan aan soo xaliya hal xaba aayadaa ka dhimanay nimankii dowladda haystay oo waxaad ogeed haystay aayadda maaha aniga meesha xaaf ka bilaaba maa meesha aniga ka bilaaba maa 4 xabay u celisay galmudug 4 meel ku kala hoyanaysa caawa jirta marka waxaan rabaa xaggeen ka aadayna meeshaan sababta keenta weeye in annaga aan la hadalno oo nidhaaha la hakiyo processka ha lays doonto meeshaan galmudugaa la yidhaahdaa waxba lagu kala macaashi maayo dhagaxaanay ahaanaysaa haddaan caqli iyo usa talin iyo maskaxdo madaxweynihii hala raadiyo madax xukuumadda hala raadiyo annaga yaaba hadda isku barbaryen dowladdiina waxay leedahan ku sheega waa tirinaa 20 xildhibaan waa odayaashii waa noo joogaa noo qori jiray haddaan qoranaynaa waa ku kala baxaynaa buudkaa la maraynaa waa aragnimaa isticmaalaynaa howlahoodaasay wataan arintaas xoogaa waxay ila tahay dee in oo dadka loo iftiimiya u baahan tahay runtii